barnaamijkeenni baadi sooc waanu aal aaba markaa ku dhiiri gelinno soo noolaynta dhaqanka afka taariikhda iyo suugaanta soomaalida. Barnaamijkeennan waxaa fududeeya oo maalgeliya shirkadda socdaalka gaadiidka ee Bari iyo Galbeed oo u kala goosta gobollada iyo degmooyinka waddanka. Barnaamijkeennan baadi sooc ee haatanna waxa aanu ku soo qaadan doonaa ee halqabsiyada magaalooyinka ay Soomaalidu ka digto gobolka Geeska Afrika. Halkudhigyada, halhaysyada iyo halqabsiyadu sidoodaba waa qalab qurxiya oo markaasi hagaajiya hadalka iyo geedigelintiisa. Waxa ay markaasi hodaneeyaan tiro iyo taya ahaan afka Soomaaliga, waana isre soo dhaweeya markaasi fahamka marba waxa la doonayo in laga hadlo. Mahmahda gabayada halxidhaarayaasha iyo markaasi maansoomaahmaahyada iyo suugaanta kale ayay u dhigmaan oo markaasi la awood yihiin xalkoodana ay buuxin karaan. Xilliyada haddaba xafiiltanka iyo xifaalaha waxaa jira halkudhigyo iyo halhaysyo lagu halqabsado oo markaasi ku saabsan magaalooyinka Soomaalidu ay ka digto gobolka Geeska Afrika. Qaar ka mid ah halhaysyadaasi iyo halkudhigyadaasi ayaynu caawa barnaamijkeena ku eegi doonaayay. Halqabsiyadaasi waxay ku saabsan yihiin haddaba habdhaqanka iyo fikirka dadka markaasi ku nool deegaankaasi ama magaaladaasi intooda badan ee markaasi lagu baadi sooco ama lagu yaqaano. Dabeecadda deegaankaasi iyo dadka ku nool ay leeyihiin sida taariikhda, siyaasadda, cimilada, meherada, xoolaha, shimbiraha iyo wixii la mid ah. Magaalooyinka ay ka mid ka yihiin Burco, Buuhoodle, Berbere, Buurame, magaalada Cadan, Dila, Dubey, Xaabaale, Xamar, Xarareere, Kismaayo, Oodweyne, Qoryaale iyo Jigjiga, Hargeysa iyo markaasi waddanka Congo iyo waxyaabo la mid ah ayaynu caawa markaasi ku eegi doonaayay halqabsiyada la xidhiidha magaalooyinka iyo deegaanada markaasi ay Soomaalidu degto xilliyada wada sheekaysiga iyo markaasi xafiiltanka iyo is-ifaaraynta lasoo qaato ee hadalka lagu geedigeliyo laguna kaftamo. Waxa aynu ku horeyn doonaa halkudhig baxay 1960-meeda bartamahoodii oo siyaasi ahaa oo markaasi ku baxay deegaanka la yiraahdo Qoryaale oo ka tirsan degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waa laba halhays oo ishuwan oo markaasi xiriir sokeeya oo dhinaca siyaasadda ay wadaaga isla meelna markaasi ka soo baxay amaba ku saabsan oo magaalada Qoryaale ah. Waana ka hore aynu soo qaadanay maxaa ka qabsaday Qoryaale xashiish. Xashiish waa Axmed Cabdillaahi, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, oo ahaa nin maalqabeen ah oo ku nool markaasi magaalada Burco, gaar ahaanna dhaqaale badan ku lahaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland sannadihii 1960-meedii magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbere. Doorashadii sanadkii 1964-kii ka dhacay geyiga Soomaalida ayaa waxa uu haddaba xashiish u sharaxnaa ururkii NUF.
magaalada qoryaale waxaa markaasi isna la sharaxnaa oo dhinaca kale ka tartamayay ciise jaamac gaade nin loo yaqaanay oo isaguna markaasi u tartamayay oo taageersanaa xisbigii s n l arrintaasi waxa ay markaasi dood iyo xifaale iyo kaftan ay ka dhex dhalisay raggii afkaalaxlayaasha ahaa ee markaasi miidiyaha oo kale ka dhignaa ee ku noolaa gobolka togdheer gaar ahaan magaalooyinka burco iyo qoryaale cabdilaahi caajis nin la odhan jiray oo dacaayad badnaa afkalaxlayaashana ka mid ahaa ayaa waxa uu markaasi abuuray ama falkiyey kaftan markaasi ku aadanaa loolankii iyo doorashadii markaa ka dhexaysay ciise jaamac gaade iyo axmed cabdilaahi xashiish waxaan u yidhi oo uu dadkii markaasi ku dhex faafiyey in uu markaasi xashiish yidhi anigu waxba ku fali maayo faro iyo dad badan oo markaasi aan xagga markaasi isirka ku soo jiitee waxaa igu filan oo keliya timirtayda waayo waxa uu ahaa nin maalqabeena oo iyada ayaa ii foodaysa markaas ayaa waxaa soo baxay kaftankan isaga ah oo markii doorashadii la galay ee halkaa foodkii ka dhacay ayaa waxaa doorashadii ku soo baxay ciise jaamac gaade oo dhinacii snsha ka socday laguna tirinayay marka la eego gobolka togdheer dadka tira ahaan halkaasi ka footeynayay inuu ka soo jeedo dadkii ugu badnaa deetana nimankii afkaalaxlayaasha ahaa ee cabdilaahi caajis ka mid ahaa ayaa waxay markiiba soo tuureen halkayska odhanaya maxaa ka qabsaday qoryaale xashiish waa halhays la soo qaato xilli kasta oo ay timaado markaasi arrin arrintaasi mise sheex oo ku saabsani halkudhi kale oo kaasi ku saabsan oo isna markaasi ka yimi ciise jaamac gaade markii uu soo baxay ee qoryaale ka soo baxay ee magaalada muqdisho uu ka mid noqday golihii baarlamaanka ee soomaalida ee sannadahaasi lixdamaadkii ayaa waxa uu tegayaa magaalada muqdisho oo uu xilkiisa ka gudanayaa golihii baarlamaanka haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa magaalada qoryaale lagu yaqaanay oo la ogaa nin oo uu kaga yimi ina ciise gaade nin la odhan jiray warsame jaamac oo ahaa nin markaasi aan lagaga daba dhufan marka la joogo qoryaale oo waagaasi amar ku taaglayn jiray oo aada u fiicnaa oo hadalyaqaan doodyaqaan iyo markaasi dirilyaqaanba ahaa ciise jaamac gaade maalin maalmaha ka mid a isagoo fadhiya golihii baarlamaanka soomaalida ee magaalada muqdisho ayaa waxaa halkaa golaha hor yaallay qodob lagaga hadayay xidhiidhka waddamadii bariga iyo galbeedka dowladdii markaasi soomaalidu ay la lahayd gaar ahaan dhinaca ruushanka iyo qoladii galbeedka markaasi siyaasaddii ruushka iyo maraykanka ee qaboobeydii markaa la isku hayay ayaa aada lagaga doodayay oo mucaawimooyin markaasi ruushku ay xagga soomaalida ku soo wadeen ayaa laga hadlayay iyadoo dowladdii markaa jirtayna ay gacansaar la lahayd dhinacii galbeedka iyo maraykanka haddaba jaamac ciise gaade inta uu golihii baarlamaanka ka dhex kaco ayaa ah waxa uu odhanayaa waa ruush iyo maraykan inoo yara kaadiyo oo ceelkii qoryaale iyo warsame weyne maxaa laga yeelayaa isagaa halka dhibaysay ee markaasi shidada ku haysay waxay ahayd degaankii uu ka yimi iyo wixii uu ku ogaa warsame weyne waa warsame jaamac ninkaasi ka amar ku taaglin jiray magaalada qoryaale halhaysyada kale iyo magaalooyinka kale aynu soo qaadanayno waxaa ka mid ah ma annaga waalan mise cadan baa laga heesayaa halhayskani wuxuu baxayaa sanadkii 1940-nadii markii ay idaacaduhu geyga soomaalida ay soo gaadheen gaar ahaan idaacaddii codkii goodirka oo ah hooyadii markaasi idaacadaha soomaalida waa radio hargeysa oo furitaankeedu ku aadanaa xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku sanadkii 1941-kii lagana yagleelo laga furay magaalada hargeysa haddaba ninkaasi ka yimi magaalada cadan oo markaasi ku noolaa somalilan gaar ahaan magaalada burco ayaa waxa uu dhagaysanayaa oo maqlay hees meel durugsan ka baxaysa oo uu ku maqli jiray idaacadihii uu ka dhagaysan jiray magaalada cadan burcana kuma uu ogeyn wax idaacada iyo wax markaasi kale oo ku yaala
xilligaasi ay idaacaduhu soo gaareen carrada soomaalida gaar ahaan somaliland xilligii gumaysiga ingiriiska ee idaacadda radio hargeysa la furay dadku may haysan mashiinadan amaba naastarayaashan rekoordadan iyo idaacadahan marka laga dhigaysto idaacadaha ee marka ingiriisku waxa uu meelaha xooluhu ku cabaan iyo meelaha dadku isugu yimaado uu ku xiray sameecado dadku markaa halkaa xoolaha ay wareebsanayaan amaba ay isugu yimaadaan ay ka dhigaystaan idaacadda magaalooyinka burco iyo hargeysa iyo kuwa kale lamidka ah ayaana taasi laga sameeyey dhegta ayuu haddaba u raariciyey ninkaasi magaalada burco codkaasi heesta ah ee dabayshu soo qaadayso oo meel aada u durugsan ka baxaya iyo cod hallaasiya oo soo gaadaya oo u eg wixii uu magaalada cadan markaa ka dhegaysan jiray heesihii daanadaano waa xilligaa la furay magaalada hargeysa idaacadda ku taalla ee hargeysa oo markaa af soomaali ku hadasha ayna ku xigeen goor dambe idaacadda muqdisho qaahira b b c london addis ababa jabuuti nairobi iyo kuwa kale faraha badan ee iminka maraykan iyo meelaha kale ka hadla haddaba ninkaasi inta uu istaagay oo gacanta iyo dhafoorka isku qabtay oo dadkii la joogay uu la hadlay ayuu wuxuu odhanayaa ma annaga ayaa waalan mise cadan baa laga heesayaa hal hays ayay noqotay xilligaa wixii ka dambeeyey ilaa iminka wixii lala yaabo marka lala kulmo lagu soo halqabsado magaalada kismaayo ee ku taalla koonfurta shisha ee soomaaliya ayaa ah iyana waxay leedahay hal haysyo u gaara waxaana halhaysyadaas ka mid ah kismaayo iyo kiskeyda sida markaasi la sheego waayadii hore magaalada kismaayo waxay ahayd meel aan laysu jixinjixin oo aan laysku nixin oo qof kastaaba uu wixiisa markaasi ilaashado oo uu ku koobnaado ama kistiisa uu haysto halkaa ayaa waxaa ka falkamaysna halhayskaas kismaayo iyo kistaada magaalada dubay ee cariga iskutaga imaaraadka carabta xilligii aan la dooxin batroolka ee dadku ay miscagalooyinka cuni jireen ayaa waxaa ninka soo gala markaasi ee dadkii halkaa joogay u yimaada lagu odhan jiray adaad dubay yimiye dabir naftaada oo ahayd markaa carabi ahaan ay odhanayeen hunaa dabay dabir nafsag magaalada burco ee gobolka togdheer waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu halhayska iyo halqabsiga badan amaba magacyada iyo kaftanada iyo waxyaabaha noocaasihi ay ku badan yihiin xilligii riwaayaduhu oodaha jabsadeen sannadihii 1970-aad waxaa jiri jirtay in riwaayada la qaado oo la marin jiray gobolladii iyo degmooyinkii dalkii soomaaliya hoboladii waaberi ayaa riwaayadaha inta badan qaadi jiray oo gobollada marin jiray haddaba marka hoboladda waaberi ay magaalada burco yimaadaan waxa ay fili jireen in la dhagxameeyo oo la tuurtuuro waxaa lagu dhigi jiray garoonka kubadda oo dusha ka qaawanaa riwaayadahaasi haddaba hoboladda waaberi ayaa habeen habeenada ka mid a iyagoo riwaayad ku dhigaya magaalada burco ayaa lasoo shiiday oo sida roobka markaasi dhagax lagaga dhigay dadkii riwaayadda daawanayay iyo hoboladiiba iyagoo riwaayaddii jiraya ciidamadii booliiska ee riwaayaddaasi dusha kala socday iyo ilaalinayay ayaa waxay qabteen nin odayaa oo caan ahaa oo markaasi doonayay inuu dhagax tuuro deedna sida la sheego waxa uu yidhi kii uu gacanta ku hayay war horta aan kan tuura ee hadhowta ixiga isii daaya deetana halkaa waxaa ka dhacay qoladii hoboladda waaberi gaar ahaan qoladii majaajilada ayaa waxay soo tuureen halhays aada loo adeegsado ilaa haatan oo ku shubaya na tuurtuura reer burcow nama taqaaniine waa hoboladii waaberi ayaa bixiyey halayskaasi iyaga oo riwaayad ka dhigaya magaalada burco oo markaasi kula xafiiltamaya magaalada burco kula kaftamaya shiidka iyo dhagax tuurka iyo markaasi hawlaha ku saabsan weli waxaynu ku jiraa halhaysyadii iyo halqabsiyadii magaalada burco ee galab galbaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi laba nin oo saaxiib ah ayaa goor casara waxa ay fadhiisteen maqaaxi ku taalla fares magaalaha magaalada burco iyagoo halkaasi ka qaxweynaya amaba ka shaahaynaya abaar kulkii ay fadhiyeen iyagoo sheekadii dhubad qaadaya ayaa waxaa halkaa ka soo baxaya dariiqii ay fadhiyeen meel ku aadan dhowr hablood oo markaasi si wacan u labistay oo xaraga la timis la leecaya nin ka mid a labadii nin ee goobta fadhiyey ayaa kii kale ku odhanaya intuu soo jeediyo waar hebel uu balday qaalmaha halkaasi laafyoonaya ee soconaya deedna intuu sidaasi u eegay ayaa markuu isha ka buuxsaday waxa uu arkay habluhu
inay yihiin hablihii uu isagu dihday ee uu dhalay. Deena intuu ninkii sidaa u eegay oo uu jaleecay isagu huruufaya ayuu yidhi, hebelow burco ha isbarato. Inta uu meeshii boorka markaa dabada ka tuntay oo uu ka kacay oo uu ka dhaqaaqay, saaxiibkiina markaasi wuu fahmay in habluhu markaasi ay yihiin hablo ay ninka wax isku yihiin oo ay markaasi isku dhow yihiin. Waa tahay iminkana haddii aynu u dhaqaaqno dhinaca gobolka Awdal, waxaa isna aanu ku soo qaadan doonaa dhowr halhays oo ku baxay magaalada Buurame iyo magaalada kale ee gobolkaasi ka tirsan ee Dila la yidhaahdo. Maxay tari, Buurame ayaan ka imide waa halhays caana oo geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaano. Nin la odhan jiray Muxamed Faarax Jiir ayaa waxa uu ahaa nin rulow ah oo markaasi la sheego inaan weligii been sheegin. Xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku 1940-nadii, xilligii uu markaa Talyaanigu qabsaday waddanka Ethoobiya, waxaa dhacday in markaa dadkii u kala tallaabi jiray xuduudda u dhaxaysa Soomaalida iyo Ethoobiya isku socodkii uu adkaaday oo ninka markaasi ka taga dhinaca Soomaalida ee dhinaca markaa Ethoobiya uu gudbo la xiro oo markaasi xabsiga loo taxaabo. Qaadkii markaa ka iman jiray dhinaca Ethoobiyana uu markaasi joogsaday oo dhinacan Soomaalida uu qaad gabaabsi ka dhacay. Haddaba ninka Muxamed iyo rag kale oo ay saaxiib yihiin ayaa waxay ka tallaabayaan jiida xuduudda ee u dhaxaysa Buurame iyo Awbarre. Awbarre markii ay tageen oo halkaa Talyaanigu haysto ayaa la qabtay raggaasi oo xabsiga loo taxaabay. Deedna markii ay xabsiga la dhigay ayaa nimankii kale waxa ay Muxamed ku yidhaahdeen ilaa run bay ku ogaayeene hadhow toole markaa qolada OB-gu ay waxina weydiinayso iminkabaha odhan halkaasaan ka imi oo hayna fashilinin. Deedna wuu iska aamusay waana loo yimi oo markii wax la weydiiyey ayaa waxa uu soo tuurayaa halhayskan oo wuxuu odhanayaa, beeni maxay tari, Buurame ayaan ka imide. Waa tahay iminkana magaalada Dila ee gobolka Awdal waxaa lagaga maahmaahaa amaba halhayska uu la yaqaanaa maax dugsiyo dilaya mari. Islaan la odhan jiray Rotiric ayaa bixisay baa la yidhi halhayskaasi, waxaana la tilmaamaa in nin halkaa joogay oo caaqil ahaa maahmaahda ninka lagu qabsanaya uu yahay maax dugsiye oo aada looga yaqaanay jiida gobolkaasi Awdal, gaar ahaan eriyada Dila. Waxaana halkaa lagaga halhaystay oo kale maax haysi joogo iyo markaasi qaar la halmaala. Qolo haddaba markaasi safar ahaan jirtay oo markay soo magaalaysato magaalada Dila soo mari jirtay ayaa waxaa la tilmaamay inay waxyeeleen ama waxyeelo gaadhsiiyeen markaa nin caan ahaa oo culimo ahaa oo laga yaqaanay jiida magaalada Dila. Islaantaasi loo yaqaano Cirrotiri ayaa haddaba waxay markaasi ku halqabsanaysaa maax dugsiye oo ka mid ahaa cuqaashii magaalada Dila sidaynu carabka ku dhufanay, oo markaa ay maqashay arrintaasi waxyeelada loogu geystay ninkaasi wadaadka ah ee raggii halkan markaasi soo mari jirayna ay waxyeelada lugta ku lahaayeen ay odhanaysaa maax dugsiyow Dila iyo mari. Magaalada Hargeysa ee caasimadda ah waxaa lagu yaqaanaa horena caan ay ugu ahayd xilliyada bilaha December iyo February u dhaxaysa in dhaxan iyo markaasi haamaday qaboowii ay soo dhacdo oo magaalada iyo arrada ay isku gibisho, biyuhuna markaasi ay fadhiistaan oo ay xargigeen. Markaa dameeraha iyo bisaaska iyo wixii lamidiina ay ku leedaan dadka aan guryaha ku lahaa inay markaasi dibadda markaasi u hoydaana ay waxyeelo weyn markaasi la soo gudboonaadaan. Nin markaasi marti ahaa oo magaalada Hargeysa joogay ayaa dhaxantaasi ku soo beegmay. Deedna markuu dhaxantii arkay ayaa wuxuu odhanayaa, nimaan hooy lahayn habeense u dumeeyey, Hargeysi maxay ku haysaa? Waa halhays caraceray oo meelo badan laga maqlo. Deegaanka Xaabaale oo ku yaalla koonfurta bari ee magaalada Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa daadad badan oo soo rogmada, xitaa mararka qaarkood iyadoo dhulkaasi ku ogogalay aan wax rooba lagu ogeyn ayaa waxaa dhacday roob meel dheer ka da-ay markaasi inuu biyo soo rogo oo dooxaasi ama bankaasi biyo xalinaya ay markaas soo galaan. Haddaba
qofka taftafta badan ee waxa aanu shaqada ku lahayn shan tafarood la soo gala marka la arko ayaa waxa la yiraahdaa hebel waadaadkii xabaale magaalada muqdisho xamar loo yaqaano markaasi sida la tilmaamo waa goob ay ahaan jirtay aan la isku jixinjixin oo nin waliba markaasi jeebkiisa iyo wixiisa uu ilaashado dadkii haddaba wax wada cunka lahaa ee ka kala yimi gobolladii iyo markaasi degmooyinkii iyo dhulkii miyiga ahaa xilligii ay soomaalidu gobonimada qaadatay ee 1960-maadkii ee ay xamar ku soo qulquleen ay yimaadeen ayaa waxa ay la kulmeen xisaabtankaasi iyo nin waliba jeebkiisa waxa ku jira inuu ku xisaabtamo oo aanu qof kale jeebkiisa eegin halkaana waxaa markaasi qoryaha loo sheegay soo galay tagee dibadda ka yimi xamar iyo xisaabtaada la qabso waa tahay waxaa kaloo la yidhaahdaa walle xamarey xeeladaa dheer iyadoo markaasi halkaana la tilmaamayo dadka xamarka reer xamarka loo yaqaanay halkaasi ku noolay oo xataarad iyo ilbaxnimo fogelihii inay sir iyo markaasi xeelad badan yihiin oo iyaga markaasi lagu xifaalaynayo markii xamar loogu tegey magaalada buuhoodle waxay ka mid tahay dhulka iyaduna kaftanada badan iyo xifaalaynta lagu soo qaato waxaynu soo qaadanaynaa dhaar iyo dhaadasho dadka reer buuhoodle markaasi ay magaalada ku soo goostaan marka ay dhaaranayaan yaanay waxba uga dambaynin waxay kuoranayaan wallaahi oo ciidda buuhoodle midhmidh loo qaadaa sidaa iyo sidaa noqon mayso waa dhaar iyo dhaadasho oo haddii ninka reer buuhoodle iminkaba uu kugu yidhaahdo wallaahi oo ciidda buuhoodle midmid loo qaadaa ugama dambayso xilliga markaasi busaaradda iyo xayraannimada la cabirayana waxaa la yidhaahdaa hebel dabadiisa ayaa buuhoodle weyne ka muuqata yacni bishaarad baa qofkaa haysaa ee la socda magaalada xarar dheere oo ka tirsan gobolka mudug ayaa ka mid a iyana meelaha had iyo goorale lagu xafiiltame ee lasoo qaado haldhigyada ku saabsan iyadoo guud ahaanba gobolka mudug uu u nugul yahay sida gobolka togdheer oo kale arrimaha halhaysyada iyo halqabsiga iyo xifaalaynta iyo waxyaalaha lamida waxaana la yidhaahdaa xarar dheere iyo xoogeeda waxaa qofka lagu xafiiltamayaa ama gobolkaasi ama degmadaasi gar iyo xoog iyo jujuub iyo nintoocsi markaasi aan laysu joojin oo indha adeegna markaasi uu weheliyo magaalada berbera ee xeebta ku taalla ayaa ka mid a iyana magaalooyinka halhaysyada iyo halkudhugyadu ay ka hadhaan waxaynu soo qaadanaynaa iyana laba ka mid a halhaysyada lagu yaqaano waa sanqoolow dadka qaarre waxay dhahaan faruurowe maxaa ku geeyey berbere iyo faduul ninkaa sanqoole ama faruur qolaba qaar u taqaanaa waxa uu ahaa nin reer markaanweyne ah markaanweyne waa dhulka sare ee xoola daaqeenka ah ee ka sarreeya degmada buuhoodle ninkaasi halkaa marqaan ayuu wuxuu ka soo iibgeeyey xoolo ishina oo loo iyo geel bale oo markaasi uu keenay magaalada berbere markii haddaba uu xoolahaasi iibinayey ayaa nimankii dilaaliinta ahaa ee halkaasi joogay ay shan baabaco isugu dhufteen oo ay markaa musuq maasaqeen oo markaa xoolihii baqseen oo lacagtii qaar markaasi ka dhaceen deedna markii uu noqday isaga oo aada u teeraanyaysan ee dhulkii tegey ee uu arrintii ka warramay ayaa lagu yidhi faruurow ama sanqoolow maxaa berbere ku geeyey deedna wuxuu yidhi faduul berberi wax go' lagu qaada ka weyn waa halkudhig taariikhi ah oo baaxad ballaadhan nin ka mid a dadkii afhayeenada shacbiga ahaa ee ku noolaa berbera xilligii gumaysigii ingiriisku uu magaaladaasi soo gelayey ee arrada qabsanayey ayaa waxa uu gabay ka tirinayaa arrintaa ku saabsanayd gumaystaha iyo magaalada berbera waxa uu lahaa waa ninkii la odhan jiray boox cali weyrax oo noolaa 1800 iyo coorcoorkii waa 1800-nadii markii dalka gumaystayaashu soo gelayeene gabay ku yidhi dheeraa oo uu berbere kaga hadlayo iyo soo gelitaanka gumaysiga walaayada isaaq waa berbere waadi la cabaayo wax la siiyo iyo ii berberi way ka weyn tahay shacabkii waagaa noolaa ayaa markaa halhayska isna kala soo dhex baxay gabayga oo yidhi berberi wax go'o lagu qaada ka weyn waa xoolihii iyo maalkii sandareertada ahaa ee odayaashii markaasi cuqaasha ahaa ee halkaa dadka markaasi ka matelayay la siinayey oo markaa ay dadku halkudhigaa ka sameeyeen
magaalooyinka jigjiga iyo oodweyne ayaynu iyana laba halkudhig ka soo qaadan doonaa. Waxaa la yidhi magaalada jigjiga ee caasimadda u ah ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waa hore waxaa tegaya rag markaasi safara oo ka yimi gobolka Senaag dhinac ciise bari ee shishe. Muddo markay joogeen magaalada jigjiga ayaa habeen iyaga oo guri ay markaasi kareysteen ku qayilaya oo iska fadhiya waxaa la soo hordhigayaa qof meyde. Sida la yaqaanay ee magaalooyinkii Soomaalida ee xilliyada hore la yaqaanay oo dhanba xamaamka mas-uuliga ama baytaraaxaha waxaa lagu qodi jiray meel guriga ka baxsan oo dibadda ah oo dadku markaasi intay guriga ka baxaan markay soo xaajo gudanayaan ay tagi jireen. Guriga ay kareysteen waxa uu lahaa suuli markaasi dibadda ku yaalla oo guriga ka go'an. Haddaba iyagoo qaylaya ayaa mid ka mid ahi waxa uu doonayaa inuu soo xaajo guto oo uu soo kacayaa. Waxaanu markuu guriga ka soo baxo arkayaa qofkan meydka ah ee guriga hor yaalla. Deedna intuu iska weydaarto oo dhaafo oo uu soo xaajo guto ayuu dib u soo noqonayaa qolkaas uu halkii u fadhiyey iska fadhiisanayaa isagoo saaxiibadii waxba u sheegaxayn. Kol dambe ayaa kii labaad isna markaasi xaajo qabanaysaayo uu kacayaayo uu soo baxayaayo xamaamkii buu tegaya. Markii uu baxa buu arkayaa ninka amaba qofka meydka ee meesha yaalla. Deedna sidii oo kale intuu iska soo xaajo guto ayuu soo noqonayaayo nimankii asxaabtiisa ahaa iskala soo fadhiisanayaa oo uu isna markaasi shib afkiisa liira saaraya. Kii saddexaad ayaa isna soo kacaya sidii oo kale markuu arko ninka meesha yaalla meydka ah ayaa intuu iska weydaarto oo markaasi xamaamkii tago oo soo laabto ayuu isna afka laba liira saarayaa oo saaxiibadii iskala fadhiisanayaa isagoon waxba u sheegin. Nimankii kolkay cabaar qayileen oo nin waliba fikirayo oo wixii uu soo arkay iyo in kuwan kaleba isloog yihiin uu intaba markaasi dareensan yihiin ayay welwel iyo walbahaar la joogi kari waayeen. Aakhirkiina markaasi mid ka mid ah ayaa fatahaya oo odhanaya waryaalaheen waxba yinan isha miirta ka dhigin oo isku huurinay nin walba wixii aad soo aragtay sheeg. Deedna intay isku furmeen markaasi ayay sheekaysteen oo nin walba dee ay sheegeen oo inay dembi ku wada jiraan oo haddii waagu baryo meydkan marka meesha loogu yimaado ay iyagu u qoolan yihiin oo la xidhxidhi doono. Halkii ayay markaasi ka qidadeeyeen oo fikireen sidii ay markaasi arrintan iskaga basrin lahaayeen. Mid ka mid ah ayaa talo weyn soo jeediyey oo markaasi wuxuu ku tashaday in aynu arrintan markaasi ku dhammayn karo haddaba inaynu kacno oo masaajidka aynu ka soo qaadano inoogu dhow naxash oo aynu markaa ninkan meydka aynu horkeenay kafanno oo intaynu kafantii u qaadno aynu qaadno subaxnimada marka salaada la eedaamo aynu masaajidka tagno oo nahno ninkana dhintay oo aanu sidnaayo inuu qaraabanahay hanaloo maydho oo halagu tukado. Dadkii muslimiinta ahaa ee masaajidka ku soo kalahay ee salaada tukanayay sidii dhaqanka iyo markaasi dastuurka dadka islaamkii uu ahaa ninkii markaasi meydka ahaa waa la maydhay oo waa la kanfay oo waa lagu tukaday oo markaa dhinacii xabaalahana cid baa loo diray xafaariina oo qoda oo xawaash baa loo diyaariyey waana la qaaday ninkii. Hadaa xaqullaah xaqudaayin allah intuu naxashkii dhinacyada la qabtay ayaa sidii caadadu ahayd lala orday si markaasi xabaasha loo gaadhsiiyo. Raggii markaasi ceeregaaba ka yimi ee arrintan markaasi hawsheeda falkinayay ee gacanta ku hayeyna markii naxashkii la qaaday ninba meel ayuu ka baxay. Kii ugu dambeeyey markii uu naxashkii ka dhaqaaqay ee uu baxayey ayuu saaxiibadii ku yidhi haddaba jigjigii meydkeeda hasidato waa hal hays caan ah oo isna geyga Soomaalida ah aad looga yaqaano. Iyada oo waqtigu gebagaba yahay barnaamijka ayaa waxaynu soo qaadan doonaa maahmaahiyana markaasi halku dhig noqotay oo magaalada Oodweyne ku saabsan. Waa shimbirtii Oodweynay hodhodho. Xilliyadii balwadda qaadku ay carada Soomaalida soo gelaysay oo ku beegnayd 1900 iyo afartanaadka dabayaaqadoodii ayaa waxaa markaasi magaalada Oodweyne qaad keenay nin Maxamuud Degele loo odhan jiray oo reer Hargeysa ahaa oo qaad wale ahaa oo raggii qaadka bilaabay markaasi ka mid ahaa Ilaahay ha u naxariistay dhowaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ninkaasi gaari qaada oo kuwii dabeeraha markaa loo yaqaanay oo uu galbeed ka keenay ayaa kaga xumaaday meel magaalada u dhow.
deena qaadkii ayuu degta ku soo qaatay oo wuxuu yimi magaalada Oodweyne. Dadkii halkaa ku noolaa oo inta qaadka cuntaaba ay fara ku tiraysahayd la yaqaanay ayaa markay arkeen ninkan kadan ee qaadka la lugaynaya u dhagooleeyay oo damcay qaadka inay ku baqsaan oo aanay ka iibsan si ay markaa qiimo jaban ama bilaashba ugu helaan. Deedna isagoo calaysan oo qaadkii laga iibin waayey ayaa dhirta caanka ah ee markaasi lagu yaqaano magaalada Oodweyne hoosteeda geed ka mid ah ayuu jiifsaday. Deedna shimbiro geedka saaraa ayaa cisameeyey oo ciyay. Waan u dhagay cuslaabaad la yidhi markaasi Maxamuud sida magaciisaba ka muuqta. Deedna waxaa dhacday baa la yidhi isaga oo fakeraya dhinacna markaasi ka cadhaysan ayay shimbiri markaasi ciday. Aad moodo codkeeda halaasiga ahi inuu u dhacayo naaxiyad ah yaa kaa iibsan yaa kaa iibsan yaa kaa iibsan yaa kaa iibsan. Isna wuxuu u qaatay inay isaga u jeedo oo qaabkii magaalada uu keenay ee laga iibsan waayey ay ku diganayso oo markaasi inay reer Oodweyne u raaday. Inta uu markaasi kacay oo toosay oo istaagay buu yidhi shimbirtii Oodweynay hodhodho ilaa iyo maanta waa halhays la yaqaano. Ugu dambayntii waddanka Congo isna deegaanada halhaysyada ku saabsan ee Soomaalidu bixiso aynu isla eegno. Nin mushaki ah oo ku nool magaalada Burco ayaa waxaa la sheegay inuu had iyo goor ay dadka ku dhowaan jiray oo uu dhageysan jiray bal waxa ay ku hadlayaan isagoo u haysta dadku isaga inay xamanayaan oo magaaladuba isaga hadal hayso. Maalin maalmaha ka mid ah xilliyadii dagaalada sokeeyay ay ka socdeen waddanka Congo ee ku yaalla bartamaha qaaradda Afrika ayaa laba nin oo sheekaysanaya ayuu markaa caasha u soo saaraya dhigta dhigta oo uu ku soo dhowaanaya oo dhigta u raaricinaya wixii ay ku wada hadlayeen. Deedna labadii nin baa iyana dareemaya ninkan isku xoqayay isku soo loohaya oo markaasay ka yara durkeen. Deedna hadalladii ugu dambeeyey ee uu maqlo waxaa ka mid ahaa isagoo uu mid leeyahay waddanka Congo. Deedna intuu nimankii kula soo haaday ayaa wuxuu ku oonlayaa marka la qabto ayay Congo u boodaa aan maxaad nagu hadalhaysanood nagu xabanayseen. Nimankiibuu halkaa ku kala didinayaa oo iyana ay ku qoslayaan.